kulankan oo ah qada sharaf madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ugu sameeyay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo qaarkood ay yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay baahiyaha caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed iyo sida wax looga qaban karo iyadoo xildhibaanada federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay iskaashanayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan lafta gareen oo uga warbixinaya xildhibaanada xaaladda Koonfur Galbeed ayaa soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi iyo xaalada biyo yari ah oo ka jira magaalooyinka qaar ee gobollada Baa iyo Bakool. Marka guud ahaan deegaanka waafaqnaa Koonfur Galbeed waa lagu nabad qabay saddexdii gobolba waxyaalihii ogeedeen baa ka jiray. Cilada ugu weyn oo jirta waxay ahayd guugii baa soo daahay, jiilaal baa jiray, biyola'aan baa jirtay, ilaahay biyaha keeno. Dadaallo badan waa suurtamay magaalooyinka ugu dardaran biyo la'aanta waa Baay iyo Bakool. Baay oo magaalada Baydhabo iyo Tiinsoor, dhinacaas Bakoolna degmooyinka markii laga tago geeskaas ceelbarka oo jirto ee midiisa ilaa iyo Buurdaxuulo iyo dhulkaas dhinacaa ka jirto meelihii la gaari karay oo aan joognay waxaan ku baaqnay in biyo la geeyo guddi yaan u saarnay oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ka tirsan oo gurmad suubinayo deegaanadaasoo dhan gurmadka suubinayo biyogaamintii aroodaa wayna fiican tahay hal wax biyogaamintii ma jiraan inkastoo baadiyaha u biyaha dadka sida uga barwaaqay inii howlgallo lagu sugaayo amnigaa socdo oo shabeelada hoosana ka socdo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee kulanka ka qayb galay ayaa u mahadceliyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan lafta gareen, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagayaan maamulka Koonfur Galbeed ayna ka qayb qaadanayaan wax ka qabashada baahiyaha bulshada. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.